gudiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay maareeyaha hay'adaha tikidaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi kulankaasi oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo dhamaaday waxa uu maareeyuhu faahfaahin ka siiyay warbaahinta waxay ka wada hadleen maanta gudiga dhaqaalaha ayaa noo yeedhay warbixintaydina way dhageysteen wixii su'aalo ay qabeenna waan uga jawaabnay runtii waanay ku qanceen waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan gudoomiyaha iyo dhammaan xubnaha kalaba sida wanaagsan ee nidaamka leh ee ay su'aalaha noo weydiiyeen warbixintana nooga dhageysteen waxaan ka wada hadalnay miisaaniyadda oo dhowaan la ansixin doono qaybtayadii ayay wixii su'aalaha ay ka qabeenna weydiiyeen anaguna jawaabihii waanu siinay alxamdulilaahi rabbil caalamiin si fiican ugu soo dhamaaday Abdulrahman Ibrahim Television ka Somali Cable Hargeysa.